Soomaaliya waxay dhawaan yeelatay madaxweyne cusub yiri wasiir wasaare madaxweyne ayaa calan masaarkiisa kadib safar ku tegay dalka boqortooyada sacuudiga oo kula soo kulmay madaxda dalkaasi tallaabadan oo loo arkay mid uu ku doonayo inuu ku abuuro xidhiidh xooggan oo ay dowladdiisu la yeelato dalalka carabta qaar ka mid a dadka ka faallooda siyaasadda gobolka geeska afrika ayaa sheegaya inuu jiro tuhun ay dalalka dariska ka qabaan nooca uu noqon doono xidhiidhka cusub ee dowladda madaxweyne farmaajo ka dhaxayn doona haddaba wariyaha iyaga maxamed colaad xasan ayaa arrintaasi warbixin gaara ku eegaya dadka ka faallooda arrimaha gobolka geeska afrika ayaa ka digaya in xukuumadda madaxweyne farmaajo ay halis ugu jirto dibindaabyo kaga timaada awoodaha gobolka taana ay keento inay fulin weyso rajooyinka sarreeya ee shacabku ka qabaan haddii bay yidhaahdeen dowladdiisu aysan meesha ka saarin tuhumo ay qabaan qaar ka mida dalalka dariska ah gaar ahaan ethoobiya madaxweyne farmaajo ayaa la doortay horaantii bishan isagoo haysta taageerada qaar badan oo ka mid a shacabka uu arka nin wax ka qaban kara musuq maasuq mar walba lagu eedaynayay dowladihii soo maray soomaaliya burburkii kadib ololihiisii doorashadana ku soo galay halkudhegiyo dhinaca wadaniyadda iyo dhismaha ciidanka ah khudbaddiisii caley masaarka ayuu farmaajo ku diray fariin ku socotay dalalka dariska waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonaa ixtiraam ay naga mudan yihiin inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan aynan ku samaynin arrimahooda gudaha iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha allah dadka ka faallooda arrimaha gobolka geeska afrika ayaa sheegaya in calaamado dhowra oo isbiirsaday ay dhaliyeen tuhunka la xidhiira xiriirka farmaajo iyo dalalka gobolka gaar ahaan ethoobiya haddaba maxaa ka jira cabsida laga qabo xiriirka soomaaliya iyo ethoobiya oo xumaada su'aashaasi ayaan weydiiyey zakariya yuusuf oo ka tirsan kooxda ka faalloota xasaradaha caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ICG dhowaanna wax ka qoray warbixin ka hadlaysay xiriirka gobolka iyo dowladda soomaaliya toos muu dhihi kara haa laakiin waa muuqaal muuqanayo taariikhda waxayna baraysaa cabdiqaasim markii la doortay si hoos toosa wuxuu u aaday wadamada carabta u aaday isagoona wadamada dariska ah uuna arrimahii darisnimada iyo xuduudihii ka dhexeeyey iyo ammaankii isagoona kaaynu ka wada hadlin qancin ayuu wadamada carabta aaday waxaana la wada soconnaa wadamada dariskeena ee khaasatan ethoobiya in ay welwel badan ay ka qabto soomaaliya inay dhinaca carabta u janjeerto arrin kale oo ay dadka ka faallooda arrimaha gobolka farta ku godayaan ayaa ah in doorashadii soomaaliya ay ethoobiya door bidaysay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud in mar kale lasoo doorto mursal saney waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista ee heritage ee fadhigeedu yahay magaalada muqdisho waxaan weydiiyey aragtidiisa midda oo dhabta ah waxaa weeye kambeynkii oo uu soo dhammaaday election ama ha noqdaan individualis ama ha noqdaan dowlado marka ad reality waxa dowladda soomaaliya dhalatay madaxweyne soomaaliya la doortay marka waxaa lagu qasbaya in lala macaamilo madaxweynahaas ethoobiya waa dowlad aan daris nahay u malayn maayo marka wixii kambeynki waqtigiisa waa soo dhamaaday inay kambeynki sii wadi doonaan ama maata hadda soomaaliya ka abuurmo inay la macaamili doonaan ayaan aada u rajaynaynaa xali masaarkiisii kadib madaxweyne farmaajo waxa uu safar deg dega ku tegay dalka boqortooyada sacuudiga tallaabadaas oo qaar badan oo ka mid a dadka ka faallooda arrimaha gobolka ay ku macnayeen bilowga xiriir cusub oo xooggan oo ay dowladda farmaajo la yeelanayso dalalka carabta cabdinuur sheekh maxamed waxa uu wasiirka waxbarashada ka soo noqday xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa farmaajo ee talada haysay intii u dhexaysay bilihii oktoobar sannadkii 2010-kii iyo bishii juun 2011-kii colaadow waxaa u baahan in aan dib u fiirino xiriirada dowladaha ka dhexeeya markeeda horeba waxay ku xiran yihiin in dowlad walba ay leedahay siyaasad oo yani laga baaran degay oo ku aadan waxa ay ka rabto dowladaha dariska ah waxa ay ka rabto beesha caalamka ah waxa ay ka rabto dowladaha carabta oo la leeyahay mowqifka dowladda soomaaliyeed ama qaranka soomaaliyeed ee ku aadan dowladaha dariska waa sida tan oo markaa xubnaha dowladda ka socda ay la macaamiloona dowladahaasu ay ku shaqeeyaan barnaamijkaas qoran oo keeni kara daris wanaag oo keeni kara in la ixtiraamo xuduudaha soomaaliya oo keeni kara in dadka soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadankooda maaragtay loo gargaaro oo keeni kara in aan ka ilaalino maaragtay dhibaatooyinka kasoo gaara xuduudeena iyo maaragtay dalkeena gudihiisa haddii marka aadan aqoonin danta aad ka leedahay dowladaha carabta ama danta aad ka leedahay dowladaha dariska ama beesha caalamka oo aad shirada kula kulanto dabcan waxay noqonaysaa in ay iyaga dantooda ay kaa dhamaystaan adiga se aadan haysanin waxaad miiska soo saarato wasiirku wuxuu isaga baahan yahay maaragtay safarka aanu iska aado laakiin uusan la soconin meesha loo socdo maahmahadii maraykankuna waxay ahayd haddii aadan aqoonin meeshaad ku socoto dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa
ومعنى هاي هذا اللي هنجها أبي جده يعني ما هو هذا يعني وهم بخاله صباحا يعني. مركو حل هذا هاي دولة ذي سامري سامالي مركي دولة ذي الحين لقسو قدبو مجلس السياسة قرن أو دلل كدرس كوكو جهان. هذا جثينه والسياسة ومركا إن لقوا واحد لي وهيد وحسن وغدا عنها لكن أي سنة هين سياسة رجلي قرن ولا لا واحد حسوسته. قال لنا كده حيا مثلاً إن ودول العرب إيران إنه كاني إن دولة الصومالية لقوا خصوصا ليري باركتي إن وإن الرسالة سفير كي إيران وفدي الصومالية. قام كاسي من الحين السياسة الصومالية قرن أو بهيسا عندهم حان ورب مروا بتاعنا هاي ولا لهن عربي سياسة دولة أيام مارت أن تحكي لنا مسوي حلا هاي والحين كصومالي إيران بحياة محوية ونادى أن كرر الدولة درس محوية إن سياسة دي إن حبيجة ما أفريقيا بيجتة مدولة عربية بيجتة إن حبيجة رعسنا مركوان اللي هلا سياسة قبضة وبرايم مينستر كأي مدحوينها هاي الدولة كوش غيان ومد الصومالي اللي قدر عليه صومالية ودل حرة وحبين كأقرام ذم دبي مدوق أفريقيا يجمع عدد عربته هدبا محاكيني كرتون اي كاقادان دلال كدريسكا سفر او مدحوينه هيدا كتاقوه دل عربيت سيدا سعوديقا وكالي واكا زكريا يوسف مركالي حفظت الحوق لو اوكاد حيا اتوبي اي مصر اتوبي اي السودان وكوالد حيا عرفت عشبت المركا ايضو والول كيرا اي قبطو ايو حي اي كينيسا ايضان كهدا حق او اري ان اي او اركان ان او حق الداعين ايو ina ee wadamada deriska ah muhiimad inay u lahayn muhiimada ay u leedahay wadamada carabta ay taajiriinta ah ee lacagta qaasna marka haddii waxay dhibaato iyo caqabad ku noqon kartaa xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya ama xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay ku noqon kartaa haddii ku noqosana runtii waxay dhaawici doontaa xasiloonida gobolka ay dhaawici doontaa xaqaasatan xaqqa amniga سفر كيسي سعودية سيدا لغو دابعي قار كميدا ورقي سيدا عربتا مدحوينها الصومالية محمد عبدالله فرماجو إيا مسوليين تا سعودية أو كجري بغركا سعودية كان سلمان بن عبدالعزيز وحي كوضا هالين حريريكا لابد الدل عريماها أمان كقبل كي يسرلق ملتري أو دوان إماراتكو وكله شيء سومالي لان إنو كاردستو بربرا زكريا واكا مركلي الشيء سكورتا ماجي شرعي لا شرعي ما أهمية مجرى مثل مجرى aan marka hore midas marka aan ka baaraan degno dhinaca aan degno ayaa waxaan aadi karnaa Itoobiya marka Itoobiya hadda waxay ina mowqifkeeda dab u muujinayeen qaanuunka caalamiga ah waxyaalo badan oo muqti ku jira meesha ka muuqdo Soomaaliland in waa dawlad ka go'day dawladda Soomaali laakiin aan helin aqoonsi caalami ah yunaan isha kana ina aqoonsanayn Afrikaana ina aqoonsanayn sida daraadeed marka heshiis caalami ah ma gali karto oo ay ku wareejin karto in gulki qaranka ay u ogolaan karto in military base laga dhigo maya qaanuunka caalamiga maya maadaama ay saas ay tahay marka in heshiiskan masiix oo dahsoon ayaa dawladda Soomaali ay u ogolaatay Itris okay Soomaaliland haydiis anaga waxba ka qabno kama qabno cala shaki keenayna hadii ay saas tahay Itoobiya iyo Soomaali xiriirkooda waa xumaanaa Itoobiya walwal kama qabto Imaaraadka walwal badan kama qabto cadaawad badan in ay ma kala dhacay laakiin Imaaraadka waxa xiriir fiican leh in Carab in Masar Masar iyo hadii Itoobiyana Niilka ayaa buuqooda ka taagan Itoobiya iyo Suudaan sidoo kale hadii arinta Niilka ay xumaato Masar waxay isticmaali kartaa oo meesha awlaad ay isu beddesho berber isticmaali kartaa marka walwalka badan iyo cabsida badan ee Itoobiya ay ka qabto arintaas waxa waaye qatarta mustaqbalka ay uga imaan karto arintaas uga imaan karto dalka Kenya Soomaaliya waxa kala dhaxeeya muran dhinaca badda ah maxkamadda caalamiga ah ee Hague ayaa dhawaan ogolaatay in dacwad ay Soomaaliya u gudbisay la galo Djibouti inkastoo xiriirka Soomaaliya kala dhaxeeyo uu yahay mid soo jireena oo xoogan haddana kuma farxayso tartan ka soo wajaha saldhigga military ee Imaaraadku uu doonayo inuu ka dhisto berbera maadaama ayada amarti geliso saldhigyo ay leeyihiin Mareykanka Shiinaha iyo kuwa kale inkastoo uu jiro tuhunka xiriirka aan soo dhalaalayn ee dawladaha dariska iyo Soomaaliya ayaa madaxda dalalka dariska ah sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geele waxay saddexduba ballan qaadeen inay la shaqeynayaan dawladda farmaajo gaar ahaan qodobadoodii ay ka jeediyeen caleemasaarka madaxweynaha si ka duwan madaxweynayaasha Kenya iyo Djibouti xafladdaasi caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Ethiopia qodobadiisi waxay ahayd mid kooban oo taxaddar ku jiray kamana uusan helin xubnaha baarlamaanka ee 329ka ah ee ay ku jiraan dhalinyaro ku cusub siyaasadda Soomaaliya sacab iyo soo dhaweyn lamida tii ay u fidiyeen madaxdii kale taasna waxay ahayd sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya fariin kale oo ku socotay xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya